أولا قدوميها دقمدا سراكيش أمنجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميديا. بعد السلام وحان ربعنا نم هاد عليو عيدا كأمنجا ورمتي شغفي عن ووحكو أولا سوقفتي مدة دهان بقى عيدا مدى أمنجو وحي ودين بارتان كساب سن عاسي مدى ومضاحنا ويها قدوميها دقمدا وحيكو قوليسن عيدا مدى أمنجو إنه جانت كسر دكان قمر دكان وهذا هرتين يا له حربنا قاب كل وصو قبتي إذا ما أبني جبارتان أي سمايان قريها كسمايان عيكو قول استين إنه سويها لان قمر دكان يو تدكي ودي أورنتي أها تدريب كوا أما ليت كوا أبني جا سدح قفوا كم إذا أحرن هرت في دوان شرعية مرد ويا محمود الهركين دوان هذا الله يدمو إذا ما أبني جورنتي أدي يو دبارة دكان وما سينهين aad ayaan u mahadcelinayaa runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo. Waan digniin inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqadaraadka inay soo geliyaan caasimadda inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga inta waliid ku ah. Waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan waqtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo lugoynin ayagana uma fiicna, dadka deegaanka iyo islaamnimadana uma fiicna. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaanka, aan u baahnayn muqadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan ugu faa'iidaysto, waqtigan ugu faa'iidaysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii, waxaa la sameyn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dadar geliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada ee ciidamada fadhiyada oo wargelinay dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana ayagana inaan uga digno muddo 48 saac gudahood. Qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan, waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato diriiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha uu socdo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, u sheegno, cod dheerna aan ku dhahno qofkii lagu qabto isagoo dhar shacaba iyo qore isku wata magaaladana jooga wuxuu la kulmi doonaa inuu maro hab sharci ah oo loo diyaariyey haddii la idmo.